hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato ta dambe noogu xigto saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qaato waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandara oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xaaladaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 caruur oo kalinimo korin jirtay Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacsiideynaa family-gayga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur oo wiilal ah shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayay degeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaashiheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meedkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meedkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adka kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku inta kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wari u hawlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyay gurigii aynantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyay qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxa la geeyay qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay family-gaygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meedkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyn ee Burco. halkan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ugbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degan waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkan anigu Qadis Axmed Yuusuf la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bashakoodeedu guriga soo galay waa laga kareeyay uu nugula jiray habeenkiina cid lama joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray anigu laba habeen inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoyda habeen badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska gali jiray seexan jiray Naasir Cali Cabdilaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin waxa dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ah wax kale ku sheegi karamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka gubanayna inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna in jana lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda Ugbaad ayaa waqti xadirkan yaala qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato ta dambe noogu xigto saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer
fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xalay ahayd gudaha magaalada burco lagu geystay marxuumad ogbaad cali cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda burco iyo hooyo haysata 3 caruura oo kalinimo korin jirtay naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. waxaan ka tacsiideynaa faamiligeeyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayagaba geerida ku timi walaashay ogbaad cali cabdilaahi oo gacan ka xaqdaran ku dishay xalay magaalada burco. ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur ah oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta 2 ka mid ah guriga ayadoo bay geysay. xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaanshiheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas. ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe burco ayaa saldhigga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay. saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaasuu yaallaa. sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku. intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen 2 qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey. qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn. kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee burco. annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay. faamiligeygana aniga ugu horogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay. kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyne burco. halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degani. waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka Qadis Axmed Yuusuf baa la yiraahdaa. guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeedu guriga soo galay waa laga kareeyay uu nugula jiray habeenkiina cidina ma joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray. anigu 2 habeen inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoydaa habeen badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska geli jiray seexan jiray. naasir cali cabdilaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu 3 marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha. ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin. de dhacdo adigu de annagana argagax gelisay oo de masiibo ah wax kale aan ku sheegi karamayne. islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno. ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka ooynaa waanu ka gubanaynaa in naloo qasaaseeyo qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. ma doonayna inaanu daysano ma doonayna in jeena loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa. meydka marxuumadda ogbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada burco. gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta marka haddii laga qaato ta dambaa noogu xigta 3 guriga 4 guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto. waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer. fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xalay ahayd gudaha magaalada burco lagu geystay marxuumad ogbaad cali cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda burco iyo hooyo haysata 3 caruura oo kalinimo korin jirtay. naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. waxaan ka tacsiideynaa faamiligeeyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan
qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdareemay ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 carruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta 2 ka mid ah guriga ayay geysay. xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaashiyeedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meedkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meedkeedina halkaas u yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wari u howlgaleen. Waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen 2 qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyay. qayb kalena waxay qaaday meedkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meed tahay waxa la geeyay qolka meedka ama talaagada meedka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee Burco. annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay familkeygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meedkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyn ee Burco. halkan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ugbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degan. waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkan anigu Qadis Axmed Yuusuf la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bashakoodeedu guriga soo galay waa laga kareeyay uu nugula jiray habeenkiina cid lama joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray anigu 2 habeen inta dhowr habeen biiga soo horeeyay anigu 12 kan soo hoyda habeen badan biiga soo horeyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska geli jiray seexan jiray. Naasir Cali Cabdilaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha. ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin. dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ah wax kale ku sheegi garamayne. islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka hooyana waanu ka gubanayna inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna in lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa. meydka marxuumadda Ugbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco. gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato tadambaa noogu xigta 3 guriga 4 guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto. waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer. fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xalay gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 carruur oo kalinimo korin jirtay. Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. waxaanu ka tacsiideynaa familkeeyga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdareemay ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 carruur ah oo wiilal ah. shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta 2 ka mid ah guriga ayay geysay. xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaashiyeedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in
gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuu ahaa cisbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay familkeygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyn ee Burco halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degan waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkan anigu Qadis Axmed Yuusuf baa la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bashakoodeedu guriga soo galay waa laga kareeyay uu nugula jiray habeenkiina cidilama joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray anigu laba habeen inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoyda habeen badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska geli jiray seexan jiray Naasir Ali Cabdillaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin waxa dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ah wax kale ku sheegi garamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka ooyna waanu ka gubanayna inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna in jana loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda Ogbaad ayaa waqti xadirkan yaala qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato ta dambe noogu xigta 3 guriga 4 guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xaaladaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ogbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 caruur oo kalinimo korin jirtay Naasir Ali Cabdillaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacshideynaa familkeeyga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ogbaad Cali Cabdillaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco Ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayay beegeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hoyato adigu waxaan weynay xalay tolo maqnaashiheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen
waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay familkeygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyn ee Burco halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkiisa ugu Qadus Axmed Yuusuf la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bashakowdeedu guriga soo galay waa laga kareeyay uu nugula jiray habeenkiina cidina ma joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray anigu laba habeen inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoyda habeen badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska geli jiray seexan jiray Naasir Cali Cabdillaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin de dhacdo adigu de annagana argagax gelisay oo de masiibo ah wax kale aan ku sheegi karamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka ooyna waanu ka gubanayna in loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna in loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda Ogbaad ayaa waqti xadirkan yaala qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta marka haddii laga qaato ta dambe noogu xigta 3 guriga 4 guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xalay gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ogbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 caruur oo kalinimo korin jirtay Naasir Cali Cabdillaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacsiideynaa familkeeyga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ogbaad Cali Cabdillaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco Ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta laba kamid ah guriga ayay degeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hoyato adigu waxaan weynay xalay tolo maqnaashiyeedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku inta kadib ciidanku cadeymahoodii iyo sida wax u baadhayeen ayay waxaan ku wari u hawlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay
faamiligeygana aniga ugu horogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyne Burco. halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkani anigu Qadis Axmed Yuusuf la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeedu guriga soo galay waa laga kariyay uu nugula jiray habeenkiina cidina ma joogin gabadhna uma joogin kaligiiba ku jiray seexan jiray anigu laba habeen inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoyda habeen badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qofkayga iska geli jiray seexan jiray Naasir Cali Cabdillaahi oo wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin waxa dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ah wax kale aan ku sheegi karamayne islaamka meel ay joogaan ba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka ooyna waanu ka gubanayna inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna jana loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda Ogbaad ayaa waqti xadirkan yaala qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta marka hadii laga qaato ta dambe noogu xigta saddexda guriga afarta guriga jooga la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qaato waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xaaladaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ogbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 caruur oo kalinimo korin jirtay Naasir Cali Cabdillaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacsiideynaa faamiligeeyga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ogbaad Cali Cabdillaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco Ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba kamid ah guriga ayay degeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tolo maqnaashiyeedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku inta kadib ciidanku cadeymahoodii iyo sida wax u baadhayeen ayay waxaan ku wari u hawlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyay gurigii aynaantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyay qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyay qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka 7 barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligeygana aniga ugu horogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyne Burco halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganadeen ninka falkani anigu Qadis Axmed Yuusuf la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeedu guriga soo galay
waa laga kareeyey wuu nugula jiray habeenkiina cidinamay joogin gabadhna umay joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anigu laba habeena inta dhowr habeen biiga soo horreeyay anigu 12 kan soo hoydaa habeena badan biiga soo horreyn jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagay ka furi jiray dadna qolkayga iska geli jireen seexan jiray naasir cali cabdilaahi oo wiilka la dhashay marxumadda ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin de dhacdo adigu de annagana argagax gelisay oo de masiibo ah wax kale aan ku sheegi karamayne islaamka meel ay joogaan ba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynka ku dhacmaya ee hablaha iyaga suuqa maraya markiiba 7 subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu bireysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka hooyana waanu ka gubanayna inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysano ma doonayna jana loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xul loo geystay haddaan hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxumadda Ugbaad ayaa waqti xadirkan yaala qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato ta dambe noogu xigta 3 guriga 4 guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habinimadii xaaladaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata 3 caruur oo kalinimo korin jirtay naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxumadda inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tacsiideynaa familkayga iyo xaafadayda iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdareyn ku dishay xalay magaalada Burco Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay 3 caruur oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba kamid ah guriga ayay degeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaashiyeedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe Burco ayaa saldhiga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen